أولا ربك سبحانه وتعالى ومهدنا الحمد لله سوكاي كاني غوشان سو دوينتا أوغو دوغين بلوينتا مدلوت أون كالاهارين باوينتا غاري أولا لهنا أودي إلى هاي من مكة أنس مغلو وحير أنس مغلو gogosh waxay ku saabsantahay aqyaarta iga horeysay gudoomiyaha gobolka banaadir oo ku jiro roosari cali maxamed geedi oo ku jiro oo sadii ilaahay muhiimba shiraar ku jiro aqyaarta iga horeysay faafaysay in dadku markuu isla dhasho walaal yahay waxa ka dhaxeeya baweynta garee baweynta mudulad waxa halkan ku soo koobi karno maahan haday tahay magaalada muqdisho guudaan dalka Soomaaliya guriga ay soo saaran haday tahay baadiyahan barta iyo beerta ayaa adii ilaahay idin soo saaran aniga soo dhaweyntii laygu soo dhaweeyay dalka Kenya ee injineer Cabdiqaadir walaalkiisa iyo dadka lamida waxay ka soo qaateen diyaarado meesha la yiraahdo Mandera iyo Garissa waxayna soo dhaweeyeen mudulood Hiraamo shakhsiyan maheen waxa la soo dhaweeyay waa magciina waxa la soo dhaweeyay waa mansabkiina jiritaankiina waxaana ila joogo garbahiiga taagnaa jaaliyada mudulood ogan asata lahow adii alle ed maxaa weesana culimaadu lahow cid kasta la aqoon yahay garbeega taagnay dadkuna markay dad islaam yihiin ay walaal yihiin inay iska warhaayaan oo bulshada laga warhaayo oo meel kasta la tago lees booqdo oo loo soo dhaweeyo oo lees ixtiraamo umada jiritaankeeda iyo walaalnimada ku sii kubciisa wax waliba oo maanta la sameeyay walaalheen garo ayaga ka hor sameeyay حرمنا حرمة لهذاي شرف كنا شرف أولي هاي وحن آد يا آد آد يا آد أنا سو كبكر أمها النقا وحقرت كم دلوت أبو غر عبد الله جيد الشذوري دي لعين أبكم شريف ولا لي بدي هين إيش حسن إيه جوجش عن دي الله إد مقام قاب ديره إيه قروح ديره إيه دي لعين ما دتك كسو قيم قلي يو جيت كير يو قاجن دهر يو قرش هري دجي سيدو كلو وحن أمها النقا بهوين تجري oo dalka Soomaaliya oo uga soo bukar ugu horeeyo iyo gudoomiyaha gobolka senatorka iyo walaalaha ka yimid dalka Kenya injineer Cabdiqaadir oo hoggaaminayo waxaan iyo wax ka badan intaan iyo in ka badan aan naga dhaxeysa hadii jiritaankeena adduunka inta Ilaahay noqor aan jirna hadaan dalka Kenya tagno iyo hadaan Itoobiya tagno iyo hadaan dalka Soomaaliya joognana walaal iskaashada oo isu haanyoodo isu xurmeen ahaa doona hadii Ilaahay idmo waxaan rajaynayaa een faa'iidooyin badan ay leedahay bulshada marka sidaan oo kale isugu keeno faa'iidooyinka badan ay leedahay in adii ganacsi adii ilaa meel isku darsan la isla shaqeesto haday balad iyo baadi tahay walaalnimo la soo jiro dalka Soomaaliya hadda waxaan dareemaynaa faa'iidooyinka ay leedahay waxaa kamid ah in dawladda Soomaaliya dadka aqoonyahanka lagu hadaaqay ee la shaqo qof cod la aaday sidaas oo kale hadaan bulshada la isugu keenin hadaan bulshada la isugu keenin hadaan bulshada la isugu noqon qalbi goor aan la dhayin si qof ficil loo raadiyo si ummad isbahays looga raadiyo lamayqa sidaas darteed waxaan ilaahay ka baryaa waxaan ilaahay ka baryaa sida ay si ka wanaagsan iyo si ka qurux badan inaan ku wada noolaano walaalaheen dalkayna ka yimid adii ilaahay maxafladu soo dhaweyna waa tahay sagootina waa tahay adii ilaahay ma walaalaheen dalka Soomaaliya garna la joogna adii ilaahay ma baarsarax walaalnimo waa tahay dhamaanteenba waxa waa garbaan kale cadiinayna Allah naga dhigo gogoshaan iyo kuwa kan ku isugu yimid Allah naga dhigo xirsigii xudurkan heerka Allah galsho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah